kusoo dhawo Fan Academy haddaad nagu cusubtaa fadlan subscribe leh kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay 3 level ama 3 heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalnay ardayda bilowga ah looga bilaabi doono ABC-da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp number-ka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba. Disarm. Verb to take away weapons, to no longer keep weapons, to make a bomb harmless by removing its exploding device. Disaster. Noun. An event causing widespread destruction or loss of life, such as an earthquake or plane crash. Discover. Verb to find or learn something. Disarm waa verb ficil. To take away weapons waa in hubka dhigis la sameeyo, hubka laga qaado. Hubka dhigis. To no longer keep weapons in badan lasii haysanin hubka. Marka waxay noqonaysaa hubka dhigis. Disarm. Sidoo kale waxay noqon kartaa to make a bomb harmless by removing its exploding device. In laga dhigo waxyaabaha qarxo kuwa aan waxyeelo geysanin ayadoo laga saarayo exploding devices waxyaabaha qarxa. Marka labadaas micno ayay leedahay. Disaster. Noun. An event causing widespread destruction. Disaster waa magac. Noun. An event causing widespread destruction waa arrin sababaysa burbur baaxad leh. Widespread wax ballaaran meel ka dhaca weeyaan. Marka widespread wax faafa ama meelo badan ka dhaco. Or loss of life iyo ama in lagu waayo nolol. Such as marka waxaa ka mid ah disasterka sida earthquake oo kale. Earthquake oo ah dhul gariirka or plane crash ama burburka diyaaradaha. Disaster waxay noqonaysaa masiibo. Markay masiibo dhacdo burbur xooggan dhaco waa lagu dhintaa mararka qaarkood. Sidoo kale waxay sababi kartaa burbur hantiyeed. Marka inta badan waxaa sababa dhul gariirka iyo maxaa la dhihi jiray burburka diyaaradaha iyo wixii la midka ah. Discover. Verb to find or learn something. Discover waa verb waa ficil. To find or learn waa in la ogaadaa ama la bartaa shay. Discover marka waa in lasoo shaac bixiyaa oo la ogaadaa ama in la barto. Discrimination. Noun. Unfair treatment or treating a person or a particular group of people differently, especially in a worse way from the way in which you treat other people because of their skin color, sex, etc. Discuss. Verb to talk about, to exchange ideas. Discrimination waa noun. Unfair treatment waa la macaamilid aan xaq ahayn. Waa in qofka la xaqiro ama la midabta kooro. Or treatment or treating a person or a particular group in loo dhaqmo qof ama koox gaar ah oo dad ah of people differently si dadka ka duwan. Waa in qof ama koox dad ah loola dhaqmo dadka kale si ka duwan, especially
in a worse way from the way in which you treat other people, taasoo ka xun habka aa u dhaqantid dadka kale, because of their skin, aduu eegaya midabkooda, kalarkooda, skin color, ama jinsiyadooda, sexigooda, etc. iyo wixii la mid ah, etc. ETC waa lasoo gaabiya laakiin akhriska waxaa waaye etc. iyo wixii la mid ah. Marka discrimination waa in qofka la faquuqo si xaq ah ama cadaalad ah aan loola macaamiloonin, waa xaqirid. Discuss, verb to talk about, to exchange ideas. Discuss waa munaaqasho, in shay laga hadlo si ama fikrado laisweydaarsado, waa ka doodid ama ka hadlid. Disease, noun, a sickness in living things, often caused by virus, germs, or bacteria. Dismiss, verb to send away, to refuse to consider. Dispute, verb to oppose strongly by argument, an angry debate. Disease waa noun, sickness in living things waa cudur ku dhex nool noolayaasha. Often caused by, inta badan uu sababo viruska, germiska iyo bacteriyada. Disease waa cudur. Dismiss, verb to send away, to refuse to consider. Dismiss waa ceyrin ama diidid in la tixgeliyo, to refuse to consider. Marka dismiss waa in la ceyriyo ama la diro, ama shaygii lagaa soo codsada aad tixgelin oo aad diido. Dispute, verb to oppose strongly by an argument, by argument. Dispute marka waa muran, si xoogan inaad uga soo horjeesato wax lagu doodaya markaas, ama an angry debate waa dood cara leh. Dispute waa muran isku qabsasho. Distance, the amount of space between two places or objects. For example, the distance from my house to your house is 2 kilometers. Dive, verb to jump into water head first. Divide, verb to separate into two or more parts. Distance, noun weeyaan, the amount of space waxa weeyaan spaceka between two places or objects u dhexeeya laba qof ama laba shay, inta firaaqada u dhexeyso distancega. Tusaale waxay noqonaysaa the distance from my house to your house is 2 kilometers. Gurigayga iyo gurigaaga masaafaha u dhexeeya waxa weeyaan 2 kilometer. Marka distance waa masaafo. Dive, verb weeyaan to jump into water head first. Waxa weeyaan quusida biyaha, in madaxa biyaha loo galo. Divide waxa weeyaan kala qaybin, loo qaybo ama in ka badan. Doctor, noun, a person trained in a medicine to treat sick people. Document, noun, an official piece of paper with facts written on it, used as a proof or support of something. Document, an official piece of paper with facts written on it, used as proof or supporting of something. Doctor, noun waa magac, a person trained in medicine, qof ku tababartay ama lagu tababaray dhanka cilmiga daawada, to treat sick people, si u daaweeyo dadka xanuunsan. Marka doctor waa la yaqaana, dhaqtar weeyaan. Document waa an official piece of paper, waa warqado official rasmi ah, with leh facts xog written on it lagu dul qoray, used loo isticmaalo as proof caddeyn ahaan, or supporting of something ama lagu xoojinayo shay. Marka document waa documenti, warqado qoran oo xog ku qoran, loo isticmaalo caddeyn ama shay kale in lagu xoojiyo. Donate, verb to present something as a gift to an organization, country, or cause. She donated money to help survivors of the earthquake.
Double, verb, to increase 2 times as much in size, strength, or number. Donate waa verb, to present something as a gift. Inuu qofka bixiyo gift, hadiyad uu siiyo to an organization oo kale. Urur dowli ahaado ama urur hay'ad caadi ahaado inuu siiyo ama khayriyad jaariyad. And country or cause. Marka waxa weeye donate in qofka uu bixiyo wax uu bixiyo hadiyad ahaata ama wax kale uu siiyo wadan iyo wixii la mid ah. Uu sabab u bixiyo. Tusaale marka, she donated money to help the survivors of the earthquake. Waxay ku deeqday lacag si ay u caawiso kuwa ka badbaaday dhulgariirka. Survivors waa kuwa badbaaday. Donate marka waa bixin si aad qof u caawiso ama dad dhiban. Donate marka waa waxyaabaha aad bixinayso. Double, to increase 2 times as much in size, strength or number. Double waxa waaye laba laabid, in la kordhiyo laba jeer wixii cabirkoodii ama awoodda ama number ahaanba in laba laab laga dhigo. Dream, verb, to have a picture or story in the mind during sleep. Noun, a picture or a story in the mind during sleep, a happy idea about the future. Drink, verb, to take liquid into the body through the mouth. Drive, verb, to control a moving vehicle. Dream waxa weeyaan verb ficil, to have a picture or history in the mind during sleep. In maskaxdaada muuqaal ama sheeko sawir ah ama sheeko ay ku jirto xilli weliba jiifka. Noqonaysa riyo. A picture or a story in the mind during sleep. Waxay noqon kartaa oo kale a happy idea about the future. Ra'yi farxad ah aad ku fikirayso mustaqbalkaaga. Marka riyada caadiga xilliga hurdada waa taqaanaa iyo wax kaloo aad adiga ku riyoonaysid inaad noqotid mustaqbalkaaga dambe niyadaada ku jiro farxad leh. Drink waa verb, to take liquid into the body through the mouth. Waa in wax dareera la cabo ama cabitaan. Cabid wey drink cabid. Drive, to control a moving vehicle. In la kontrolo gaari dhaqaaqaya. Marka drive waa wadid ama gaari kaxayn. Drop, to fall or let fall, to go lower. Drown, verb, to die under water. Drug, noun, anything used as a medicine or in making medicine, a chemical substance used to ease pain or to affect the mind. Drop waxa weeyaan to fall or let fall, waa dhicid ama ridid. To go lower, hoos in la geeyo shaygan drop. Marka drop waa xorid. Drown waa qarqasho, verb weye, to die under water, in lagu dhinto biyaha hoostooda. Marka qarqasho weeyaan biyo ku dhimasho. Biyaha qofka markuu galo dabaal aqoonin oo kale wuxuu sameynaya qarqasho wax la yiraahdo. Drown. Drug, anything used as a medicine. Wax kastoo loo isticmaalo daawo ama laga sameeyo daawo chemical substanceska waxyaabaha chemicalka used to ease loo isticmaalo lagu fududeeyo pain xanuunka or to affect the mind uu saameynayo dhanka maskaxda. Dry, not wet, without rain. During, through the whole time while something is happening. Dust, piece of matter so small that they can float in the air. Duty, one's job or responsibility, what one must do because it's right and just. Dry waa not wet, aan qoynayn ama without rain, roob la-aan ah. Marka dhulka qalinayn dry la yirahdaa. Sidoo kale shayga markuu qoyn waxa la dhahaa not wet oo dry weeyaan aan qoynayn. During waxa waye through the whole time xilliga oo dhan while something is happening ay wax dhacayaan. Marka during waa muddadii ama xilligii wax socdeen. Dust, a piece of matter small that they can float in the air. Boardka caadiga waxyaabaha wasaqda marka la jafo kasoo haado ayaa la yidhahdaa dust. Boardkaas weeyaan. Duty waa waajibaad, waa one's job qofka shaqadiisa or responsibility mas-uuliyadda one must do because it is right or and just. Waa waajibka qofka saaran duty marka. Insha Allah halkaas waxaa ku eg qaybtii D. Waxaan u gudbi doonaa haddii eebbe ka raali noqdo E. Haddii aad ka hesheen videogan fadlan subscribe dheh si aad u hesho muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo muhiim ah
kuu fududayn doona luqadda Englishka inaad ku barato adigoo gurigaaga ama sariirtaada dul jiifa. Mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.